marka leeta ku celina am fine aniga karoona ma qabi wa fiicanahay alxamdulillah inta muslim ilaahay ha ka hay I'm out. Need ammo. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala qalbi soo dhawaada YouTube channel ka daawanaysa wa Munir official. The boy is back. Waayka wasalaati alhamdulillah wa fiicanahay. En markuu ugu horeeyso anta aanan wax kale ka hadlin waxa raba inaa u mahadceliyo qof walba oo ila damqaday oo dibki heystay ama waxa ka hadlay ka calool xumaaday. Waxa jira hooyooyin badan gabdho badan oo walaalahay ah, wiilal badan oo saaxiibaday ama walaalahay oo kale ah oo ila soo xiriiray, maamooyin aad iyo aad u badan oo iyagana i dhiirigelinaya garabkayga taagan. Marka aad iyo aad u mahadsiin meel walba ay adduunka joogtiin dhammaantiin aad iyo aad u mahadsiin. So waxaan rabaa inaan ka hadlo saa u jeedin titleka waa title yaab leh, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oo clear ka dhigo arrin idinka qarsan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa iyagana inaan uga mahadceliyo dulmidiid laakaha Dirisla Cabdi iyo youtuberada kaleeto oo kasoo hadlay arrintaas. Iyagana qaarkood ii soo gudbiyeen dhiirigelin ama fariin, iyagana aad iyo aad u mahadsiin dadka positive-ka arrinta uga hadlay. So waxaa rabaa arrin weyn oo titlekiisa ugu jeedaan waxay tahay annaga ama aniga corona ma qabi. I'm fine, there is no corona. Ma xanuunsanay video markaa sameeyey oo arrinta uga hadlay oo xanuunka walaalkay liba ilaahay caafimaad mar kale tusu duceey. Dadka waxay u qaateen aniga waa xanuunsanaa markaa dhahay in anigana corona uu yahay. Horta muxuu isku sheegay fiican geedka asoo jiri ilaa hadda anigu caafimaad qabna xataa. Waa si minan fahmisi wixii imaad waa gelinayna horena u sheeg fahmi. Markii intaas laga soo gudbo waxaa idiin sheegaa arrintaas aa ka hadlayna xiriiri ahayd, kadibna dadka qaar waxay u fahmeen inaad dhahay anigana waa xanuunsanaa, xanuunka wuu yahay sida laakaha meediya uu sheegay in xanuunka anina uu igu dhacay, kadibna waalidkii ay ka qarinay u qaateen dadka. So aniga ma xanuunsani waa fiicanay, xanuunka aa ka hadlay idin sheega. Dhegaha labadan dheg marka hore tan bidixda iyo tan midigtaba, kow bidixdeena marka soo baxeen waa ii fiicnaadeen, haddana midigta aadi aad ii xanuuntay. Goontoo kaleeto nabar kuusan wuxuu yahay aanan la ogeyn iga soo baxay, isagana shaybaara geeyey, aa dhakhtara geeyey, aa dhehe iyadana qaliin waaya liigu dhahay haddii daawooyinka aa ku siinayno ee nabarkaas damin waayay daawooyinka ka soo qaatay. Micnaheeda waxay tahay laga soo bilaabo adiga bisha sagaalaad ama bisha sideedaad ilaa sanadkan 2021 uu dhammaado aad iyo aad waa xanuunsanay. Saasee tahay xanuunkayga waxaa isku dayay inaa qariyo si waalidkay aysan igaga walwalin, maadaama meel cidla aa joogo oo famil iyo asxaab iyo ehel iyo qofna aanan inta kulahayn. Dad caadi asxaab caadi oo hawadan aa ku walaaloona ama shaqadan youtubeka isugu imaanay keliya asxaab kulahayn, laakiin walaal, hooyo, aabo, abti, eedo wax ii jooga mala meesha. Marka inay waalidkay iga walwalaan anuu diiday xanuunka qarinaya. Marka xanuunka dadaa waxay u qaateen inaa dhahay xanuunkii corona ani ihaayey waa ka fiicnaaday inaa dhahay oo dadku qaateen. No, alxamdulillah inta mi ihaaya ani mani igu dhicin, laakiin inta muslim ilaahay ka badbaadiyo. Waxaa ugu dambeeya dad badan oo waddanka ili joog iyagana isoo waceen Munir ilaahay ha ku caafiyo, comment telefoonkayga walaa commentiga walaa meel walba ilaahay ha ku caafiyo, ilaahay cudurka ha kaa qaado. Ayaa maasatiin haddii uu igu dhici lahaa ama aa la jiifi lahaa ama wax yani oo saas ii dhiba ihayn lahaa saa iila damqanaysaan aa ituseen. Marka aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, laakiin ogaada xaqiiqada jirta waxay tahay waxba kama jiraan. Waa fiicanahay dadka qalad qalad arrin qalad u faham ee ahayn, micnaha waxa ani aa isku uuminayna waxa ay tahay sida saxda ah. Min maalintii la dhahay arrintan ay bilaabatay, familka
هو يواسك تغانا والله ويسك دلالي وحمان تنم وحعن وحعب سانير سانير إلا قرقا شد كينيا ساسواي إي أمو وعجر أما هجر يوجر مبعام من كارنتيل كان يوحن سيو بلاغ الله هذا حبت سودي بلايا لسوخاعي قرقا so ani no wali soo garsi saas sameeyay wadaa markaa saas sameeyay jiray mar walba nuu ku dadaal jiray xitaa marka dadii iimaanaayeen irid sanata israa'il aa isaar adeeno imaadan ino soo martiyaan ama nusu salaamayaan waan ka gacmaaska dhagaad wa ina uumina bogalaal wa uuminin jiray so uumiska ka hadlay cudurka dirtiis ma aha iyo cudur aan yahay ee like qalad ka meesha soo kiimaad ina saagu sharaxana waqti badan qaadanay almost video ga sa dheera dareenkayga muusan joogin xamaasadii aad iyo aad u kacsan marka arinta video gaas ku saabsan iyadina marka gooni uga hadlo ee hadda kadib marri ina buuq ama wax idin soo gudbiyo faal boo igu dhaco waa iska sabri doona cause dad badan oo aad iyo aad iwaaniya jirto talooyin ku badna ay siiyeen munir wiligaa inta soo aamusnayd haddana iska daa qofkii ku xumeeyo isaga hortiiska ka heli doona you know taasna wax ka wanaagsan ma leh wax walba sabarka ugu wanaagsan iyadana haddii kadib ma soo gudbin dooni cabasho iyo qayli iyo buuq iyo intee ka dhacday intee ku booday marka han marka la ta ku celinaa am fine aniga karoon ma qabi waa fiicanahay alxamdulillah inta muslim ilaahay ka hay am fine so ina ifahdina rajina mid kale to jirtane dadaal soomaaliye khaasatan soomaalida magaaladan joogto dadaal soomaalida reer kiil lay adiga oo jiftan cudurkan cudur sahlan ma aha hadii xanuun aad dareemaysid gurigaaga joog qof kale ha u geeyni marka inaad dadaashaan oo iska ilaalisana fiican marka anaygu waa jecelna asxaabteena inaan soo salaanno waqti isoo wada qaadano waa idin jecelnaa laakiin sababta gurigeena u joogno waxay tahay in anaga hadii aad jirannahayna aanan idin keenin idinka hadii aad jirintiin aan idinka badbaadin marka gurigaaga joog magaaladan like waxa waye adi adi u darantay khaasatan magaalada anaga hadii joogno arinteeda waxa way very serious by the way waxa laga rabaa inaad naftaada ka taxadartid oo nasatid ani saama qalaad dadkiin duuban wax la karantii la tobanii afar bir kimiya waxa soo jirka ku jira ilay moogi ilaaha oo dhaqtarmihi akin waxa fiican ama caafimaad qab ama iska dareen xanuun in gurigaaga joogtid si dadkana ay kaaga badbaadaan adina u badbaadaan marka insha Allah soo duceeyay dhamaantii waxa arkayna in cudurradan iyo dhibaatoodan iyo basan baaskan iyo balaayada isdaba socod ilaahay naga qaad waxyaabo badan inaga xir naga xirxireen marka qof walba muslim ah oo xanuunsan ilaahay ha caafi xanuunku wuxuu rabaa ahaado qof walba xanuunsan oo xanuun la dhibto oo ha yaraada xanuunka ama ha weynaado ilaahay ka qaad marka idinkani inaad dadaashaan isku dayo oo social distancing sameysaan so alhamdulillah I'm fine ee xof walba nasaaso kale ka urjeena marka hadina qanacsantiina rajina oo kuma sii dawshid videoga daawateen ayada ma sintihiin wiilkiina noo sii baxay waxa idinkaga tagaa salaam salaam ka salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh peace allah dasar garaysan rita azar fi amadiyinsa hada sar garay hadii kala naga la tagaa wax naga ido sheegay hadii la hada sar garay kulli sar garay hada dilaa kidmay